ما شاء الله تبارك الله ولا عليك خالق سيدان قروح ذا بضن لونو كسو بحي بسكوت كيني بسكوت كان لين تنانا لك سمي ما شاء الله كده هاي ددن كيس عرفتيس انت بوحا كده عادي ما أهن نقش داس قروح ذا بضن له أنا كوضا سميني وحانك سمي سنة الله با قريق نويالو ما شاء الله وحي آج كدو استعمالي ساسو عروف سنة يا كده هاي أسنا وقروح سنة إن شاء الله een qof ka rabin een busku dheer uu ka dhigan kara laakiin qaabka uu qasay waa qaab cajiib ah ma sha Allah tabaarakallah naqshadahaas nimid ka faada ka wada dhigan karta een mar walba jaska adiga iska leh Eid Mubarak dhammaantiin Soomaali weyd meel walba adduunka ka nooshiin saasoon jawaab u jeedin ma sha Allah lagama hadli karaa idin dhahay soo dhawaad gacmo furnay qalbi saafiya hadda igu cusubta waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saarto gambaleelkana furato iyo inaad sii share gareyso intaas idinka codsanaya videoga daawada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalay qaaliga kusoo dhawaada jaralkayga munees cooking meel walba adduunka joogtaan inaad igu caafimaad qabtaana rajeynaa fadlan hadii ay tahay markuugu horeysay jaralkayga soo booqanaysa waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saarto gambaleelkana furato si video walba soo geli oo kuugu soo dhaco haddaa hore ila joogi jirta soo dhawaaw haddaa igu cusubtaana soo dhawo gacmo furnay qalbi saafiya een waana mahadsantiin sid wanaagsan mar walba ii isla socotaan ومهدسنتين إنا إذن دهانا برنبك مدالي دون إن شاء الله إن مرك إنا إي وضع عافمات قبتانا رجينا عيد مبارك دمانتينا يعني فرحت إيو عيدي عافمات ما شاء الله تبارك الله بسكوت كأركيسين قرح دبطنا إن الله باك سمين دون واكنا وكيل برئه إن شحب أكون إيه كاكاو غاس يلي ندنانا سوق حقي واي واتلي ندنانا سوق حقي إن لندنانا استعمال هنا بيهيدك een waxa kale oo nooyalo lab habo vanilla een bakin powder bakin kan xira oo darsanina insha Allah buskud yar oo qaram qaram ah ku soo baxayo iyo subgaas asagar xugaayrki isticmaaleena iyo sokor sokortan saa u jeedin waa nus kiilo hadii kale bakeri aad ku isticmaali kartaa bakeri shaahi lagu cabaayo oo labadiis aad ku darsanay kuntana shan habo waay hadaarta afar habo ka dhigan kartaa een mar walba aad iska la jooski insha Allah marka een waxaan ku dhahaa buskudka soo tijaabisiin aati aad u geleysiin jalkeega dad ku cusubta hore u gal buu qaalo qurux badan ku jiraan cuntooyin macmacaan een wax walba waa ka helaysa insha Allah soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin mar walba sida ay la socotaan commentiidiina dhiirigelintiin aati aad u gahelay aati aadan ii dhiirigelisiin hadana waxaan ku soo shubaa saliidi hal bakeri aa ku shubay bakeriga kale saa ujeedin waa half een waxaa ku soo dhameystirnaa subagaana ku dhameystirnaa adiga hadaa rabtid een saliid waa ka wada dhigan kartaa ama waxaa ka dhigan kartaa subag hadaa rabtid een hadaa rabtidna batarka la dhalaalinayo een lakskan batarka la dhalaalinayo marmar waxaa laga yaabaa uu ka noqonaa een qaleel qaleel camal dhexdiisa haddana waxaa ku soo darsaday liinta qubkeeda marka een buskudii jalkeygu ku jira anoo kastar ku sameynayo een soo dhorna u sameynaa soo horan ku sameynaa marka insha Allah hadaa u baahantay jalka hor u gal hadana saa u jeedin liin dhanaanta juicekeeda ama cabitaankeeda ku soo darsaday vanilladan lab xabba ku darsada daart xabbada ku darsan kartaa iyo wax yar is qaandada afkeeda hor oo baking powder ah bakinka hadaa ka bedisid wuu ka furfura asaga dhan een mana ku fiicnaana khafiifna ma ku noqonaayo waa kana asxaabey oo isku soo baabi in saa ujeedin wixii oo dhan hal mar isku qasay een marka aniga shaqshaqaana isticmaala burka waa iska shaqshaqaa een marraba waxyaabo kuskuski waxaa soo raxaa rabaa inaa ka bixiyo ka saa ujeedin waxaa saa kasoo baxay marka gacanta ku jijibinaynaa dhig malaqo hal mar ku soo shubay saa ujeedin burkii een gacanta marka aa la garaado ilaa yaraada birta waa ka bixinaa waa kana asxaabey markaa soo qasay wuu jilcanyay walow ujeedin maho marka haddaa kala bixinaa qaybtaas kakaawa kusoo darsanaa waa kana markaa kala bixiye qaybtaa kalena wax yaro bur laba qaando bur camal aa ku darsanaynaa insha Allah ilaa iyo saddex qaando si hadhow wax yaro kuuskuusan oo faraha noogu dhegdhegeynin oo noogu noqdo insha Allah een mar walba waxaa ka dareemi kartaa farahaaga ka dareemi kartaa inuu cajiinka uu noqday cajiinka aad rabtay adeeg saa-id hadaa ka dhigtid buskudkaas wuxuu kaa noqonaa buskud adag oo aan fiicnayn
وأسقر اللوت حتى كا استاجا مركا عبيسد حتى مركا شاح الماء كسيني سدو كلا شاهي مركا كليان وكلا يقطع تاب صناعيان إن مكلا جواي وم مجيل عاي وأذيك لو أهانا مركا دنا ساعك يا سوق دنا دارت سوق صارن كرتا هدارت إن بعدها صار نسا أنا بعاس صارت إن شاء الله مركا قلبك أو استعمالين أنا إن شاء الله وإنتنا واستعمال دونا دو إلى إتمه ii wixyaaba kala al soo bixeyna hada baahano waan kana marka aan waxa sameynaa laba laba kuus isugu dara qiyaaska gacantaada waa insha Allah in qiyaasi oo xoga islaag inkastoo gacanta binaaadanka xoga ay kala weynta hadana in waa iska qiyaasanina to ila id muskor yar soo dhigliye si hadhow to ugu qurux badnaad qaybtana u jeedin mindidaas aan koor maray in abu minshar amalo jeedin ma masha Allah sida soo qurux badan yahay marka waa kana ma u baahnaydo in waxyaabaha oo buskudka lagu jarjaranaayo hadaa haysanin ina islaahdid ma ahan buskudka ma sameysan kartid waad sameysan kartaa oo alaabaha gurigaaga ku yaalo xitaa naqshada hadee ku qancin weeso seen waxa ku celinaysa in waa cajiimaysa kadibna naqshad kale u sameysanaysa marka naqshad midaas ay ahayd naqshadna midaan waa insha Allah aniga waxa u badsaday midan oo qaandada ah ayada ila fududo ida qaandada markay insha Allah waa ka saw aan keli doontii noocaan nooc qaandada aha iyo nooc mindida insha Allah hadana noocaan ila arka ma sha Allah saasoonay yahay mana jilcano ana adka een burka sa u jeedino biskudka aan ka qasnay tan waa noocayni oo fargeetada aha hadii aan fargeetada ka heshayna samaysan kartaa aydan zaid ees u taa kulligood wada fududihiin adaart kama u isticmaal kartaa asagana oo naqshada yaro oo wuxuu ku siinaa oo iska fudfudud adiga in hadii aad rabto duhay yaani waa isku meeshi la waa asagana hadii aad ka cajisist ku kala oo qaadan kartaa adaarta saadheysa ama inuu noqdo u jeedin maho laba in amalo noqdo oo la iskor saaray een kaasna way idin tusaa maasha Allah hadana min shaarta aku soo noqday marka saarabtida aad ka dhigin kartaa een leelena oo ka dhignay leen min shaar leen fargeeto leen qaando sasa ka dhigan kartaa marka ama nooc kulu qurux badnaada ah ka wada dhiganeysa dhamaantiisa een marka ani insha Allah saana ku soo wada wada waan idin tusaa naqshaddi markaas oo aku soo zaaidiyay hadda intaana wadaa maasha Allah sasa oo qurux badan yahay kana hadana fargeetada ay ku soo celiyeen laba laba xabo idin ku soo jeedin maho midkiiba laba xabo min shaartana kana aydan sidoo kale ento een waxa kale idin tusaa een bashkee galu qasto kana aydan markor ma soo dhigin aydan sasa isa kasa xx ku noqonay maho kasaas ku ruux badan oo ku soo baxaa daabaahanta waxa dhigan kartaa markasaana ku soo dhameeyneena insha Allah waxna saabe saxan ku wari foornada ay shidan tahay 250 waa ina hortaagnaa taas iyo sanfaga gubanin een kadibna insha Allah subaxo waa sidan arki doona ma sha Allah saabe sa u jeedi sidan qurux badan loo soo baxay een kadibna een saxan kale taa hadana gashanayna dabka waxna gadaashiisana gudoodka si roo qafifka ah waay aad ma umadoogo biskudka iyo kaamadubaanin een furno u jeedin saas u qurux badan yahay maasha Allah tabaarakallah walaalay qaaliga waa soo wada dhameeyay dhammaan isa kadibna waa kana caashadii isugu wada keenay sidaas quruxda badan lahaa ku dhahay maasha Allah aad iyo aad uga helaysiin marka soo tijaabiya waa kana noocan insha Allah hadda kor asagana jalalkiisa soo gali wuxuu wax waaye waa lix boos saddex madow iyo saddex cadaan isku keenaysa waa insha Allah een marka waa kaasa ubax ubax waa asagane midna waa banooni banooni waay marka ee naqshada markaas adiga ku cajibisa ama ku sameysane waa kana naqshada qaandada aan hadda u badan tahay biskudkeyga kaasa aad iyo aad uga helay oona aad iyo aad ugu qurux badan yacni wuu fudud yahay kuwa kale wuu kala fududahay inkastoo oo midka minshaarka aan uu fudud yahay iyo ka fargeetada iyo waxaas oo dhan bay wada fudud yihiin marka adiga midka ka cajibiya sameysanaysa insha Allah ama saana isugu dardarsane maalinka ciid ah martidaada maasha Allah aad iyo aad waxa hadda u soo dhigtay uga heli doonaan
وأدي أذن وقرح بدني هاي سو جديم هكا صار لبض كلب مركل سكدر صار وقرح بدني هاي هدارب تد عدان كذي سو خليان كرتا هدارب تد نمدو نوقع ليان كرتا دارت سكدر صن كرتا هدارب تد نفوت كلر قوة تنتظر واستعمال كرتا مر والبجوس هذا إسكال إن شاء الله مركوا كاسا ولا لي قايل قاسي شير قري أصحابتينا لو ذاقة انتم فيديو مثل